insha Allah ilaahu gurigan guriga ku nasan lahaa ilaahu ka dhig wudu billaah min shaytaan rajiim kana maxaa ii keenay haddana inna lillaahi wa inna ilaayhi raajicuun meeshaan maxaa uu maada kan fakhri waxaa fadaha la soo raadsaday iyo gaajo socodkan aan u malaysid fan bayer oo dhumay acuudu billaah lost signal maa la dhihi jiray waxaan signalka dhaqaaqsanaya muxuu ahaa inna lillaahi wa inna ilaayhi raajicuun dadkan oo kalaa magaalada iska joog hadda yaa ogaaday dhiig dhiigga iisoo carfaaya waa calooshiisa bismillah war abdiliban waaye gurigan sab maa ka jirto bismillahi raxmaan raxiim yaa meel sabay u balameyeene sabaabaa jirto ma war ilaantana waane meesha ciyaaray ku bilaabeen sartaane waa cusubta maxaa loo leeyahay meeshaaneed mar dhow yaa hilb ariga lagu dilaayay bariis yaa dhiikar bismillahi raxmaan yaa ilaahu yaa ilaahu yaa cuna aniga kusoo dhowo marti la jecel yahay baad gurigan ka tahay waan arkay inaad applicationkaaga waan arkay CBL houses kusoo dhowo thank you so much waxaan raadinayaa qol iyo barsad haye qol iyo barsad aan u baahanahay weli muxtaad aan u ahay waxaan doontaa noqoto inaan si dhaqsala dee ku dego sax waka marka imise qofaa tihiin ood kusoo degaysa keligeele keligaan keligeele billa hadhow aad jamaican iyo wax keentaan iyo soomaalidu way iska dhig badan yihiin waxaas ma garanaani keligeele haddii keliga gurigaa lagu gaarki waayo iska tegaysaa saaxib fere guriga markaa iga kiraysid mas-uuliyadda anay isaaran tahay haa xorriyadda ha iga qaadan dee laakiin anigu keligee baan ahay dad badan ayaa kolley faylkan sugaya oo waiting list ku jira albaarmantiganina waa albaarmanti cusub oo yaa sugaya waxaa sugaya nin la yidhaahdo dad badan weeyaan laakiin makiyaata banaan ka tagna ha ha waxaas ha fiiri dhegays dadka caatada ah lafahoodaysa waxba u cunin mafan ranti xitaa inuu ku siin waaya xataa laga yaaba naftooday xasdaan mafan marka waxaa leedaa kiyaa guriga degaya inaadan macaaniga daadee waa nin naftiisa xaasidaya u rawixi lahaaye ma noolaade wayba rawaxeen be sabu rawaxeen qof caata adaa aragta dorto waa xaasid mafan haye naftiisu xaasid ku yaa mafan ha waxba ma gato haye bini aadanka ugu xaasisan adaa maqashidna waa dadka caatayaasha mafan idhegeyso haye shaqooyinka maraykanka xataa qof caata maba lo dhigtaba lisan adi baa ka mas-uulin marka adduu kiradiisa baxsan waa meel shaqa laga siiya maleh caata dhan waa bini aadan maaha mafan mujida arrinkaaga ku odhan maayo been baad sheegaysaa laakiin arrinkaaga waan eegi balbadroonkelmadaas iga soo qoraan ku dhahay haye bini aadanka bini aadanka ugu xaasisan ugu fakhrisan oo ugu jahlisan ummadda xaasi qaqaliilka ah ma arrinkaaga lafihiisu waxa cuni waaye maguriyo nin laga daadeenaad macana waan arkay waan arkay ninkaasi waa nin waan arkay calooshiisa kuusoo carfaysa markaasa waxay leedahay gurigaan soo dejisanaa war calooshiisa ay kuusoo carfay anuma xeradhiig baan dhex joogaa haddaa degaysaa brada xeradhiig ma dhex joogay ilan qof bini aadam ma weeyaan ninka saa u caxeradhiigta haddaa dhex degaysaa ayaan ku dhahay ninkuma gabal buu kaa qaaday nonnoaleeg feridhigis ruux caata ah gurigaaga ha tegsan horta waan eegayaa ninkan iska daha see ku eegaysaa waaba fakriyaan ku leeyahay ha iska noqdee bal horta aan eego ilan hadduu fakri yahay socialkiisa fakri maahe socialkiisan ka ogaanaya socialkiisa xitaa waa fakri war waxba kuu sheegaa anaga markii nala siinaya xataa food stamka waxaa nala siiya 3500 ase meeqaa la siiya mka 7 dollar waxaa la ogyahay inuusan dhameynin xataa ka dhuwan baa food stamkiisa badiyo 800 la siiya no saaday kula tahay aday kula tahay taas haddaba ninkan waanu isarkaynaa waanu isarkaynaa abtiliban kawdi anaa baari doona ninka ana gurigii dejiniyo cadcatadaada maahe waan ku dejinayaa gurigan fiiri waxaan ku dagooyaa sharci si fiicana ugu noolaanaya nolol fiicanaa galaya kirida xataa waa kugu daraa hadaa rabta laakiin waxaan caatayaasha ah soo dhoweysan bal arrinkaagani waan eegaya insha allah lafihiisuse waxba u cunin kirada guriga uusan bixinayn hadhooti waxba iima sheegin aan ahaagayn ruux caata ah america waxba laguma darsado dowladda soomaaliya xataa waxba lagama siiyo lisan magaaladan shaqa xataa ma laga xawlaad xataa maloobi intuu shaqa kiina kirida haddee ku gowdo waxbay ha ii sheegin imaada dhihin ani bay bay abtimacaan isawa insha allah haye haye insha allah bismillah raxmaan raxiim
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ماشي وصلت مع الخيبين هاي. بلاي كحنت بلاي كحنت. أوكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجوب تي. واك سلام ولا المعان هذا وما سنتها. gurigan ayaan u baahanahay marka ninkubtay waxa weeyaan dad badan baa guriga sugaya sax walaal in badan application kaag waxa weeyaan wana arkay sax insha Allah wana soo dagaysa dad badan guriga way sugayaan dad badan ninkii sii baxaya ha ninkii sii baxay war ma war salaam aleekum aleekum salaam horta qof buuran hada aragtid aqli male ay aqli dhan male maskaxdooda xataa baruur wax yar tana ku dhahay أنا جا نين وان نين عطائه أو دائرة سومالد هراء وكام مكتئ سوم لكن كي نواوتها لا تكلم حنا سومالد صحلا وقتها ما فهمت قف بورن نكاس نك بورن سومالد تجيب حي وحبه كي إيجارن أنا أقول حتى مسكوش إني جبت على الغيابة هذه دي بعد ما مسكوا كيني في نيجيريا كوا جبا مسكوش جبا يس ما لهم بعد جبا يس على طول جبا يس على طول عن جروك كوريني يس مسكوش دينا وجبا بالجدود على طول ما بدله مرك أنا جا نين عطائه أنا مارت عيالك حافظة قرية إيه كري ولا الله معانو خف بورنا حبا سودا ويسنين أنا أقول هاي خورت ميت بان خوش يا ريا آه وقف عنو هذا الكاغا آد بان وحرق هو والله ومسخوش على جبي سادا سوارون واجبي ها يمي حدو كفا ليستو واجبي سابا وحن دقينا هاي قرية بقر يستدي ديلو تناد بان دقينا هاي صح والله حدو كفا ليستو dad kii hoose ugu tagay maxamed raaday isagu caad u socday ha midad kale xaasid waa qof buuran hada aragtid xaasid waa aqligooda baruur wax xirtay hata kuraasta in dad aniga markaas soo fadhiisa tartiib soo fadhiisanayno mu fadhiisana wax kusii deynaa taabo wajaba hada tan isku sii day maxamed jawaab mu jidiro asaga to ku fadhiisa wajaba waxana wajaba ala to wajaba ha bijinka jawaab midada kale midada kale ku sheega qof buuran mashaqaysto waay waxa ma qabtaan dadku buu waajifaan la cunno waajifaan marka walaalo aniga nin gubtaali dhaha nin oo shaqo badan ahay loodan kasoo shaqeey ariga kasoo shaqeey digaagan fiqa waxaan dhaaf taksiilan soo noqday wixii walaalo wala baxa ninkaan ha igu xirin ilaahan kugu dhaashay waa iga daawareerka wixii hadda la baxaya sharciyey waa kasa gibidad kaarkii waa kasa iga daa walaalo macaan tan meel iga daa ma fal masajid ma joogtid haye walaalo anu tala hadalkaaga hadal weyn baa iga soo baxay haye walaalo waxaan deganaa fooq 182 haye walaalo ninkaas in waliba daaqadaha aad u mar siraado leeda qaado oo ka dhaco ha deynta u dhaxda aad u ka dhaco inta u dhaxda si socday naftu ka baxaysa ha waa gartay gurigana Soomaaliya waa badan dadka degan haye walaal hadii guriga sidee loo gilgilo ha walaal Soomaaliba ka wada daadanaysa sax marka waxaan qorada hadalkaaga waan qaatay sax I don't need midada kale midan ku sheega ma guriga dhan cunto cunto shibid canjeer ama haaro hilib leh qala balaay ani waxba ma nadiif gurigan canjeerka nadiif jikada nadiif wax walba nadiif hadaa u barato coffee coca cola xogaa yaro tugo eh mi fahantay meesha dhan jikada dhan waa guba waxa loo shiila maxaa adi qarashay guriga dhan rinjiga bedel alaab jibis ha marka walaal aniga kirey nin dib badan maahi mi fahantay ninkaan cirka u fiiri telefoonka ku cab waraadu telefoonkayga aduu ma talisiide I want to call you anytime I need it ha saas ma ilaada haye bas ninka saasiin wa ahraan kugu sheegay ha guriga fiiri qiiq marka soo gasho guriga dhan qiiq fiiri aniga ku sheegay jikada hadda ma dhalaalis haade maamed jikada ma dhalaalis afarta kushiin meesha jikada wax lagu shido iyo gubatay guriga wada qiiqa dinjiga bedel jeex cari ah maana lagu guriga lagu shiilay aniga warta ku sheegay meesha wuxuu ka dhigaa jikada oo xalwo lagu sameeyay camal meesha dhan qiiq hadda darbiga cadka si uu qurux badan guri u fiiri kursi jajabay
مرك ولا لو معانو أنا جانا كل جي واي هل وحبك وش ها ولا معان وان هاي شيء هيا بيس هاي شيء هيا ولا نكها وحن باجروتي جي سو سو بار هيا مركي وحن عكيس هو وصلت عنايا هيا هي إنترنت كده حركي هيا ده وصلت إنت هالك بعنايا تاس وصلت ما هو حم ملاينا يا عجى يرول يريين وعجى جرو كنا حكرنا جرو يدل دربي كان لابا إنه عجى يرول أنا كشكي بس عادي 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 سو بار كودي هذا الكادر ما قاطوني كاسادو فوق كادو ده انتو سي صعدو نفط كبا حيسا هذا يمر كسر هذا الكادر ما قاطي هيا ده اللهم بنقل عاوي يسوع عيسى ها ها ولا يسوع انا كسوع ولا يسوع الو السلام عليكم تيتن ما في عتاي هاد بنو في عنا في عتاي روح الحمد لله حالته كورن أبي أبني هو كل كريم هبيني هو ويجت هلاني هو بناك على سيرة الفريق ما ألاط هذا بناك على صادقي بناك على صادق صاحبنا لرسول كل مني كمان ما كمان ما وايو يروح البنو بحنا هني خدنا صورنا على كبر بيه هيسا وارجور gurigaa qarabtay aad ku ciyaartay in aad ero kirdan haafti ka qabo ay adiga waas ku khabiila dawar waa ku soo dhaweynayay laakiin laba imo wada qabatade in aad iyo rag baan gurigan ruuxoogi diyaar ah oo saay baraya oo maxaan ku raadahay haday lacagta ay hayaan aad aragto ay hindiso aad ku waalanayso luqornay macaroona ku hayo markaad iyada aragto waa runta waa runta ay Soomaalida qabiil bay isku raacday ina adeerkay ba tani waana shabka ku garaacayni oo koodi waxa weeyaan waxba inta maalay way inta kale maalay intii tolnimay noqonaysa aan inta kale kaaga daraya laakiin bilaha dambiga soo hagaaji bisha kan keen oo ku keenay ha oo tolnimaduna dadab ha ka noqoto tolnimadu dhab ha ka noqoto Soomaalida in ninkii ilaado ninkii hebel ba xanuusanaya $15 ba la ururiyaa war ninku aduuna jeegiisa ku hureen ma tolba waay hayde telefoonkuna wii gadamayay calaamada cajaayib soo qoray haduu damaha moodin in aanagu kugu damiyay haye haye anoo hayne kam ha ka khaldaniyo tolniman u soo dhaweynay markaas uu leeyahay bisha 10keeda ayaan ku siinay aniga hadalkaas uu hoos marayniyo rumesh waan ku dawaxayniyo hay muxuu ku jeeday 10ka bisheeda 10ka bishaan ku siin kooda bisha maana kirada la bixin inuu qabyaaladu halkaasayna dhigtayniyo qabyaalad dirteed baa xulban hoos marinaysa haddii Soomaalida asan ka soo koobiyeen qabyaalada oo nusnir ninka tulka u soo dhaweey markaan aragnay inaga isku heer heebel inaga isku fitisha inaga isku kataasha markaan aragnay umba nusnir bal qabyaaladan iyo waxan bal ka warkeen laakiin xanuunkeedu maanta yahay aniga maanta yahay waxana nafsi ka galay abtiliiban iyo ninkubtay nafsigoodii bay ahay 10ka bisha ragasi moorane haddan ku dhiginaa bay ku jiraa hadan anaana halkaas dhigay talaayo talaayo